ఏదో ఒక గల దగ్గర maalintiilabaa ku sugan yahay wafdi uu hor kacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya dr cumar cabdirashiid cali shirmaanke ayaa haddaba magaalada garowe waxaa si habsami looga furmay shirka wadatashiga u dhexeeya labada dhinac, waa xukuumadda dhexe iyo weliba dowlad goboleedka puntland soomaaliya, iyadoo weliba loo saaray kulankaasi xubno loo soo xulay. Waxaa warbixin arrintaasi la xiriirtay eegaya wariyahayaga cabdirasaaq maxamed xayir. Shirkan wadatashiga ee u furmay dowladda federaalka soomaaliya iyo puntland ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha soomaaliya cumar cabdirashiid cali shirmaanke, madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas, ku-xigeenkiisa wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana labada dhinac ay iska xuleen guddi loo xilsaaray wadahadallada puntland iyo dowladda federaalka soomaaliya oo shirkoodu ka socdo xarunta wasaaradda caafimaadka puntland. Madaxweynaha dowladda puntland cabdiweli maxamed cali gaas oo ka hadlay shirkan ayaa sheegay in looga hadli doono hirgelinta heshiisyada ay horey u wada gaareen puntland iyo dowladda federaalka soomaaliya iyo barnaamijka higsiga 2016-ka. Waxa uuna xusay in macno weyn aysan ku dhisnayn warqado la kala saxiixday ee loo baahan yahay in la hirgeliyo heshiiska la wada gaaray. maslaxad soomaaliyeed bay ka hadlayeen. Dubeymista dastuurka ayaa ka mid a puntland waxay aaminsan tahay in dastuurka ay ku socoto fagasho tira badan. Marka dastuurka in fagashada laga daayo oo waxa la bedelaya waxa isku ogya ay tahay ayaa puntland ka go-an. Sababta waxaa lagu heshiiyey oo soomaaliyeed ay kuwada joogta waa dastuurkaas weeye. Dastuurka marka inuu sida sax ahay cidda wax ka bedelaysa ciddii saxda inay tahay, laakiin cid gaare ayadu inaysan dastuurka bedelina ugana soo bixin wax iyadu ay qabto oo dadda gaarka ay ka leedahay maslaxaddeeda aysan ku qunsan weyin. Marka dastuurka lagu heshiiyey in la ilaaliyo isagaa soomaaliya kuwada joogta, haddii isaga dhiba ka timaadana waxa weeye mas-uuliyadda dulcid baa qaadan doonta. Waxyaabaha aad ku hadli doontaan waxaa ka mid a shuruucda laga soo saaray dowladda federaalka iyo guddiyada ee saameynta ku yeelanaya dowladaha federaalka. Dastuurka qoraya in dowladaha ka tirsan dowladda federaalka ahi ay aragtidooda ka leeyihiin in la tashi lagala sameeyo guddi kasta oo heer qaran la suubinayo iyo shuruucda soo baxaysa. Sababta ha dhowto shuruucda soo baxaysa ay dowladda puntland waa shuruuc ha dhowto ay ku dabranaanayso wax marka annagu aanan raali ka ahayn, ha dhowtana annagana ku dabro dibuna marka ka jeedo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Shirmaanke ayaa dhankiisa rajo wanaagsan ka muujiyey in natiijo laga gaari doono wadahadallada puntland iyo dowladda federaalka uga furmay magaalada Garowe. Wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo madaxda puntland ayaa shirka kadib sameeyey kormeerro kala duwan ay ku tageen goobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen xabsiga weyn ee Garowe, xarunta wasaaradda waxbarashada puntland, dugsiyada waxbarashada qaarkood, iyo sidoo kale jaamacadda BSU ee magaalada Garowe oo ka furmay maanta bandhig ku saabsan dhaqanka iyo buug ay qoreen qoraayo Soomaaliyeed. Caawa ayaana lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa Garowe loogu sameeyo xaflad soo dhoweyna. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.